اخبار عصب شاكو والدي لي. cadowgayga weerar aan ka filayn bay igu bilaabeen. cadowgayguna waa ay ogyihiin inaan anigu sharciga waxay xiranahay, laakiin sidaa lagu hari maayo aniga. mudane, weerarka ma bilaabna anaga. dhegeys, haddaynu nahay tuugo, annaga waxaa noo fan laba way oo keliya. midda ugu horeysa waa lacagta oo keliya, midda labaadna waa siyaasadda. ninkaasi wasiir ayuu ku xiran yahay, saas awood ku yeeshay. ninkaasina mudankiisa waa mari doona aniga waqtigay nootaba. ma taqaanaa waryaha laba inoo shakaa disha adiga? ha, waan raadisa warya hadda. meeluuba joogaanna waynaa soo ogaataa, kadibna waa inaad ugu geysaa meesha joogaan askari dacad ah. waayahay. haddana arko labadaas nin waxa ay baliiska qaban doonaan. hallo tali, labada nin oo shaaku u dileen aniga waan aqaanaa. adiga yaa tahay? labadaas nin magacood waxaa laa bintu iyo saaban, waxaynu ku jiraan golden club waqtigan. golden club runtaad sheegaysaan ama isbitaalka idin geynaa? Isbatoore, noocaaga oo kale garabkan ku qaataa. Oh!
kale maxaad samaynaysaa isdeji isdeji yaa kule daaqal ka dhiga labadan qofood aad soo qabatay howl weyn ayaa qabatay ciidanka ceebta kasoo gaartay shaakaa dilkiisa ayaa dabooshay adiga labadan markay kuu sheegaan cidda soo adeegsatay ayaan ku guulaysanaynaa arrintan ciidanka ceebta saaran way daboolmaysaa isla beritana waxaan doonayaa inaad sirta ka soo saarto taliya adiga ka baqan sirta anigaa ka soo saarayo aniga caawa dhan si xun u garaacayo waxaana ku kalifayaa sirto dhan inay ii sheegaan aniga waan ogahay inaad tahay askari waajibkiisa gudanaya weligaana sidaana kuu ogahay waad inaad sidaan ahaataa oo daacad ahaataa wayahay laakiin adiga waa inaad iska yaraysaa xanaaqa xaddhaafka ah adigana waa la socotaa in aan ciidankoo idil si gooniya kaaga egto waan ogahay taliya ninkii ka guuri maaye ninkii guuraaya ha guure waryaa waryaa ixtiraam macalinkaa waryaa asluubtiisa samee waryaa injir iga dayman ku yiri mase iraaha ayaan ku yiri si fiican iga daday faarbuutiya waryaa tartiib xaasnin badnaa kan ha tartiib ewreere idhigiyas adiga wax lama socotid isbatooraha laba qof ciidankeen ka mid ah ayuu naga qabtay waraa iska xerto askari maa naxaa hortaba laakiin anigu waxaan ku tusaa meesha isku xaaranku qaadayaa isbatoorahaas war mala socota labadaas qof sirtiin hadday sheegaan waa gacan galeen anaga adiga waa iska hadlaysaa horta labadaas khafood inay ninkaas dileen isbatooraha ayaa u sheegay ad taas ma ku fikirtay ad horta dabaaliyow walaal shiminto mid ayaan ku sheegayaa hana iga xanaaqin askarigii waxaa laga yaabaa ciidankan ciidan ka mid ah inay sirta siiyeen waryaa ciidankeega baarixi ma umala haysaa waryaa ciidankeega waryaa aniga khar iska tuur waaye waryaa sirna ma bixi ahaayeen sakuura waaye waryaa cadowgaagaa bixi sirtaan sanuur idaayan ku yidhi waryaa horta sheekadan wax leh mala ogaanino labada saf markii ay ninkaas ay dileen yay u shaqey ahaayeen waxay u shaqaynayeen janaakar anar janaakar le janaakar le ka dambeeya arrintan bacaw janaakar ah ha janaakar laakiin mudane janaakar xabsiguu ku jiraaye aloob ayee goofkan yaa wax u sheegaa xabsiguu soo ku jiraas ninkaas as adeegi karaa dabaaliyow caqli isku yeel ninkaas usoo meesha ku jiras wax xasuuqa khatar waaye ninkaas ma maqashe waxaan ka cabsanaya lee dhacay hadda aniga markii aan idin dhahay ninkaas ana cadow ka dhigan mana fiicna markii aan idin sheegay ninkaas waa nin khatar ah sidee iskaga dhicina hadda waraa usadis khatar yahay unu ka qashin malnay shameen daalii dhahaa waa kuasa war waraa xamasanuur naga tag waryaa shameenta maxaad samaysay waxa way kan samboras qabaa siiloo jooga waa in dhisaale waxaas buu ugu danayahay markii hadal fiican aan wado waa khaarijiha ana wareeri bacaago baadiyo shamiinto cabdixamiid a telefon kuu soo diri assalaamu calaykum cabdixamiid haa saaxiibkaa shamiindaa kula hadlooya ii waranbe lamadan galab ani admis arkeenin halkaaga ii waranbe ani hadda waxaan ku hayaa arrin cusub waxaan hayaa bistoolayaal aad iyo aad u cusub mala maqlaayo ninka haddii dhaweysa xataa mala maqlaayo tartiibko agtaa soo fadhiya ma aragte aka adeegi kartaa kun qof oo la fadhiyaan beesada ii soo gudbi adaan kuu soo shubaa ha aka cabsanin adi wax ma isku waahayn cabdixamiid walaal shimento hay isbatooraas waa nin khatar ah labadaas waxaan ka baqaa si xun inuu garaaco oo sirtan ka soo saarto warkhan daaca gudile haddii suus khatar yahay aniga qashin maa tahay waa maxay warqadan warqadan warqadii damaanad oo dadkan lagu day lahay ma oho ha waa warqad damaanad ma xumo waa dadaashay hay maxaad cabaysaa qabow kuleel shaahay maxaadmaya maya aan qabow kuleel shaahay waxba ma rabo laakiin waxa waaye magacaaga iga babati magacaaga iga babati marka waxaan iska dhahay be nin magaciiskaa babati waxaa leeroon aragtidiisa inaad iska soo aragtid marka anoo wax cabin haddiin buujigaaga arko saasaanba ku dhargi banoo laakiin naftirkaa waxa umalaha magaceebaa maqashiyaan umalaha an naftirkee shameen daalii dhahaa magac maskiin ma kii laakiin hadda adan marti kuu ahay waa kanaa waana isoo dhawaasi kule ani waxin filay waa kaa hele waryaa shiminto nacsinimadaada wejigaaga ku qoran tahay inaa nacas tahay maya wax ma dhiwaayo qofka haddii iskugu horeeyo wax kasta a ku dhaho ana adin nacasahay laakin ad nacasaa tahay kaftan lawe laakin axnaagin ha aniga waxaan kuu sheegayaa shiminto sharcigaa gacnayga xirxiray mooye labada maanta ayagoo nool uguma imaan lahay meedkooda qaadan lahayd
amba sharciga lugta waa iga xirxiroye laakiin waxa yeelay si hadda mago waraa kaani noo saxiix ninka ma maqlo si mucisdooy maqlo minkeeda micli wax ku leedahay noo saxiix meeshan ani wuu loojinne adna khataro waxa yeelay salaamada mujadda wajigood la tuug agmaa anay ii shaqayaan shaqaale eego ninkaas cawadi la dilayne anay bi minkeeda jooga in fitan qabi waa ka shaqeeyayaan hadda ka bacdina ciidankeega hadii aad rabtid inaad xirtid cadeen la imaaw kacno adeer waa ku duugeenaa abuka ciyaalka adiga ku baahanyiin urdida isku dhejinin kacay abuk tuga u kacay amusa marka hore qolka naga saara socda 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 amusa amusa maanta ma idin wadaayo maanta ma idin wadaayo intaad joogaysaan anigaa baxayo jalata wasaq badanaa waqtigaana maxaa lay gaarigayga abay maalin kalle la wataa ma anto ay omis maxaa jira an burfidisna imaloo saaki burk lagu fiday iso qaaday waryaana ragaa iska dhigaysa adiga laga roona ayaa tahay intaasa isqabnaye maxaa ilmayga dhili weysa haddaan u sheegaysa kagsanayd kaduudanay waryaa adoogaa iso siri waryaa tistiim xunaas igu soo siri waryaa aabbay waxa ka sheeginaan ku yidhi aniga haddii mata baabbay waxa kasheegidoora ma arosaygama jimay dhali leed maanta waxaan kugu dhufanay aragadi sogan baan ku aha madaxweyne qoorta wax waa bunoo gelisye madaxweyne door bilaayada intii ka dhammaahayso waa isla jirnaaya xayaysi aan taa dhufeysankaa dhigaha laakiin sharax la ishuuta badne shukolaatan ku siyaa madaxweyne door admaa nin camal u guurtay waaba cabsati waa baxdiya tan adaa nin wayga hal soo naqdiye maba guurina umaleha bacawdan saanku gudlan maqla jiri maraay maraay gud maa dhacday waryaadiga saanaa nira ku tahay soomaha naagtaan muraayada ayay naga jibisay adigoo arka ayayna baxday xataa wax ma dhihin adiga ka waran madaxweyne door anaa kutusa had iyado rag aan safafa jii baxa sifican u gaari daairidanka bilaawanaya ha adse yele salag mataqaana horta anii qawabe gadaal ijid riixaintan riixay noo fuqday tartiib soo soco uu qabnaa bano soobaxni ragaa iska dhigtee waa ku joogsaha joogsaha jariifati wajataa ila soo socdaa wariga hor leexda waa soaye hayta minikee galoosa wasguntigay ma socotaaye देखो हमारे घर के अंदर इसके सिवा और कुछ भी नहीं है इसको भी तोड़ डालो ऐसे
छोकरी मारो एक काम कर हवे नु माथू भी फोरी नाख ये लो बिना भेजे का सर तोड़ के क्या फायदा ريال كان جلات وصقد لها لك انا وقلي
adigii magaalada ma ka cabsanaysaa miya? Marka kaliyaas cunaysid. Sawa adiga, geesiyada taabe. Maxaan ka cabsanaaya oo ay cunaya aniga? Ka gudubintaas. Aniga safarka aadan uga helay. Haye. Ishaq, hadaan soo safri lahayn. Qofka aan arki ma arki lahayn. Isagani ma arki lahayn. Mana isku dhici lahayn. Fiiri, qofkaas yaa Ishaq bal. Waa wiil aad u qurux badan oo bashaash ah hadane. Maxamed Nur meeshan ii jooji. Marhaba. Hoo lacagtaan? Nasrubiya dhiman. Nasrubiya dhiman ah? Aniga sarigna hayo. Inteenka keenaa hee? Dhib badanaa meeshan. Adiga, soo qof timitid maalintii kabteeda oo baawurkaaga. Haa, aniga waay gabadhi maalintii. Fiiri, jajab ma haysaa? Meeqo? Nasrubiya lee rabaa, Maxamed Nur waa la helay suuq. Ho. Mahadsanid. Waa mahadsanta adigana. Kulankeen hore yaab ayuu lahaa. Ma xasuustaa inaan isla dhacnay? Aniga hoos ama kala martay. Magacaaga? Divya. Anigana Inspector Vikram. Barasho wanaagsan. Barasho wanaagsan. Muskii diinta ha soo bood. Waa iloob, haddaan ku siinayaa. Haa, macna ma lisii. Abuu, fiiri, aniga lacag sarif ma aha oo qaado. Aniga ma rabo, nuskayga rubi aan rabaa. Aniga sarif ma aha, ninka tagsiga waa u jeeday. Ha qaado. Nuskayga rubi, ay cad aniga. Aniga waxaan ahay iska ridaacada. Dulsaar ma ka qaadanaya deynteeda isii. Walaalow, aniga maxaan sameeyaa sarif ma aha, ha iska qaadi aqi. Adigu haya. Wax ma haya, ha iska qaado. Aniga waiter ma imalaysay. Shaqaale maan ahay. Laaluush ma siinaysa aniga. Mise waan ku duqsanaya aniga. Walaalow, adiga yaab ayaa leedahay, maxaan kugu sameeyaa? Aniga ma yaab leh. Aniga ma yaab leh, Ishaq. Ma isaaska ma udur aadaha oo lacag saan qaado. Nuskayga rubi isii, deenan ku sii, axsaan aan ku sameeyo. Hore loo yiri, gabar axsaan loo sameeyo. Aniga ku qoriyaa lacag ma haya, hooyo, qalaha iska qaado. Shaqaaleeda ma haya, nuskayga rubi. Aniga horaan kugu sheegay dulsaar ma doonayo deynteeda oo kaliya isii nuskay gubi. Waa ku baryaa haddaan kuusa sarifaya isug. Saca! Igu qaylinna isug. Saca! Macangag waayo kan waa isugi doonta adigane. Dhegeyso, wiilkaas ma ujeedaa gudaha u soo daynaya? Waya. Raali ah gudaha lama geli karo. Sabab? Waa mamnuuc, waana la diiday. Waayahay. Meeshan soo kuma qaylin karo? Haa, qayli. Waa u fasaxanahay soo maa? Haa, si fiican saga qayli daarabto. Mahadsanid. Nuskayga rubisi! Saaxib maxaa ku koran? War suga idinka, aniga maxaan ka aqaanaa? Waan ku jeclahay. Waa ku waa kanaa walaal, ninka sirteen banaag bixinay oo booliisku geenay. Soo geli asbax. Shamiindo, igalaalaha ku baryaa. Ahe, aan warkiin sheegaya horta ma soo bixino. Ani ma ku dhihino ninkaas jaalka ku jiro. Dad badanaa u shaqeeyaan. Jaala wasiir, ku qursaxe warkan waa kanaaye. Aniga shamaan daa lidhaa, wax la sheegaa liiri, wax la shuudaa karoon. Haye, barakalaabe. Cadowgaaga jaalka saas ku ahay, maroonaano. Nawadiis qaba. Waa fiicnaay. Marxab. Shamiinta, adiga waxa ku wanaag qofka micnlaana u dilay. Wasiir, warka beer ma aha a waraabinin. Anigana nin cadowgaaga ee nin isaga u shaqeeya ma dhaafay. Midkiisan ku xareeruga. Shamiinto, adiga qofkaa doont iska dil, waayo. Wasiirkaana saaxiibkaaga yaa wax ku yeelaayahee. Idigas adiga arrin sidaad umalaynays ma aha. Tilon wax kuma hagaagayaan. Hadalla ahda. Shamiindo, ninkaas Junaagar haddii anaga cadow ka dhigano, khasaaradeena ku jirto, ogow. War Junaagar Jimce intii la gaarnaan Juuniyo ku tolaa, dabaale, naga tag war yaso. Sidaas ma adiga arrintayda, ra'yigayga dhegayso, waxaan ku dhihi lahaa aniga. Ninkaas xabsiga ugu tag.
Masuhashi wax walban way hagaayeen wax dhibaato ma jiraan war ninkaas dii junaakar allah junaakar ma allah junior allah ana shameen daali dhaa sidaas maahan adiga arintan ku dhahay ku dhaqaaq oo kaliya waraaye walaal i dhageyso wax walba lagu sameeyey iskaadkeeso wax walba waa dhacaan waryaa ma yeelay cas armiya waryaa waxaas maalka aniga khasaarada aniga la igeystana wax aan weli kabsamaa waryaa u sheeg badrooligaa shameento waxaa tirada cayaartaadaa bilaabi ragnimada yeela waryaa ataaga fara badan haska dhaafo anyway kas juni wixii loogu bixiya isqabaa laakiin anigana shameen daali dhaa wasiirkaana wariiri agosti usaan oo keenay manugula soo daali lahayn wejigana managal fiiqi lahayn laakiin waxaa sheegaya ma oga juni hadda jeelkiisa way waayo waxaas ku faraxsan yahay shameenta u hoydi aa gacanta u taagi waxaas niiri raalli caawa butuuga andi kureeriyo maxaa ku fadhiisi meeqa saac ayaan fadhiyaa ninkaa waqtiga xataa ma dhowraayo shan dhalkoo kaan saan ku cabay ha yimaado dhib badanaa waa idaahay ninkan dhowraha anaa shaqadiisa ka saaya imaw anaa shaqadaada ka saaya fikrimow waad soo daahdee kaxaxaabiya laakiin igaraali noqo waa kaa soo daahay shaqada markaan ka soo baxay kadib gurigaan aaday si aan soo socday intaan imaaday fiiri xataa ma soo shanlaysan micno male middaasi aniga shaqadaada waa la socdaa inay aad u dhib badan tahay waxba uma arkin waxaas aniga aniga wax yar lagaa soo horreeyey hay aniga miya cafisay haano dhibkeedan ma ogtahay adiga maxaad ii malaysa aniga gabdhaha oo dhowrayaasha oo kale maad ii malaysay aniga qof reer magaalaan ahay kuma moodayn reer magaal inaad tahay laakiinse hadda hoo fiiri ubaxaan kuu keenay aad ayuu u qurux badan yahay mahadsanid divya ubaxaan hadduu qurux badan yahay kolleyta adiga kaama qurux badno runtaada ha waa soo daashaan u malaynayaa ha hay boorsada dhacday wax yar isug taleefon ayaa soo dirsanaya waayahay fiiri ninkaas fiyoorahan uigu soo tuuray fiiri wuu qoslaaye folxunkaas miya fiyoor mas kugu soo gami anaa falfal yidhaah vieni difya anigaushegdadkaayahay inaan labadeenu socono wuxuu leeyahay naagteeda ayaa fiyoor ku soo tuurtay adiga yaa tahayne maba ku aqaan aniga ninkaan mar horan aniga nasliga ka bixi lahay laakiin naxariis aa isoo gashay naagteeda waaya siiri ya ha wuu waalan yahay aniga maba aqaan ninkaan difya sida uhadlaysaa adiga maxaad sugaysaa lugiisa gacmiisa isla siin dhaqso waryaa nahlaawe aniga caaqilkaa lii dhahaa sin xiska kaaga tumaayo ilaa xaafadda madiina xoosha turdaysaa waryaa eda blaawe askul blaawe naagtayda fiyoora ku soo gamaysaa miya waryaa haddii kugu fafadhiisa way yani waxaan oo kale reer magaal iska dhigaayo naagaha ragga khadgashaadaya naagtaada iska daaye hooyadan khashaada ayeedan khashaada jaw maar gala calashe taliya xaadi iyo waxay isoo dhiibeen foosi shaahigan waa kas warkhadaan ma aqaanina isoo dhiibi tuugada baqaarkooda wuxuu ku yaalaa xaafadda soonka saddexaad
meeshiis magaasiinku waa ku yimid maxuu jibisnaa soo socdaa munaafiqaas isbitaal aan soo qabto meeshii lagu arkana lagu dilo allah haduu jiyo maya maya shamaynta istaaj marka hore ninkaas haddaan dilno baxran gelaynaa sidee u hadlaysaa adiga haddii aan ninkaas dilno ninkaas inta xabsiga laga soo saaro oo banaanka la keena ka waran macnaheega askariyaan laalu siinaynaa isagaa banaanka u soo saarayo si sahlan adiga barii kalaata baraabaraata hoy dhakacfuu kuwaana qaada waqtiga tuugadii horea laga dambeeya jadwal sii loo dejiya waa arkaysi aan umaleyaa jadwal saanaa loo dejiyaa dabaalyow hadda laakiin waxaa yeelaysaa caqli lahaa adigana i dhegayso dadkaas waxay igu balamiyaysaa wasiirka wax darankaa minikiis viladeeda gabarteedii ilmaha macmacaanka ma ka heleen keen baanaan dhadhamiye wixii dhaca way dhaceen annagana mar walbo inaan isdagaalna ma fiicna marka waxaa fiican inaan heshiino ninka laga dilan iska ilow waxaan waa dhaceen mudane wasi aniga maqal saaxiibkay hore u dileen garabkaygana ahaa sidee aan maqabsabraa idhegeysa adiga arrinta sidaas jaale wasiir hadalka ku dhaqsada ninka hal saac fasaxan u soo qaadi waxaanu ku soo wada inaan isbitaal aan geeyo shamiindo dadkaa muulahada shido hadalka ay boobsiyaani an waa noogiye aawe khanje ukur jawan kaaleed anaa kuu baan maxaa isku macnay hoosa imaaw inta macnaa iska iska dhaaf aan gabar makaa rabee kaale dabaaliyow isqawooji xanaag badan wuxuun dhur xanuunaas leeyahay qawoobso tartiib xasil kan cabo iska faaji faaji oo tartiibkaaga waryaa adiga faaji faaji kaga caddahay ana dhiigiya boqolka maray waryaa saaxiibkii hore u dishay waxaana balla ku maray inaan adiga ku dilin mogiya nolol ima taala aniga waxaan balla ku maray waa fuliyaa waryaa jawaan adiga iswaalka badantaa wixii dhacani way dhaceen iska sabar maya middaas midii maraysa ma aniga junio horta aan kuu waramo ninka faanahay fadhiisaa la yidhi fuud adoogiisa biyo waaye horta adiga junio leed tahay laakiin anaa kaa daran oo shamaantee waa ku dhex galaa war waxaa mooday inaan aniga kaa baqanayo tabaaliyo sukub maxaa samaysaadi hadda waa kanaani baadi kale waa kugu suubiha maxaa waadi waxaa ma kuu ogeyn ani hadda baxra ay gelisa shaqadeera fadhiisaruntiis khaladaa samaysa mala raba sidaan aad yeesht hadda ani beswaaye saana igu dhammaatibe waa kaa tagaani waa soo sheega weligaa soo naqan gaalkaal warkaal sidaas maan adoolaad usoo sheeg dhegeysabuuqu badanmadoonaa wax ismayn karta ma jirto idayaadi saamayan balanteyna saamayan waa khayaantaadi kaainaad tahay wasiir xulaad tahay wariya wasiirkan kii iskoolkan imaanay waa askariyas dilay wariya cayaalka iskuol ayay arkeen anig wariya ba cayaalka iska gaara wasiirka tuug waayo wasiirka warbaxcayaalka soo qow orod waa ku baryayaqsaardasaardawaasaardamwar war adiga maxaa u taagan tahay war maxaan u taaganahay ilmo maan soo qabaha war waa soo qabanaya maa kuligooda soo qabanaya xataa waa didila sababta wejigeegay ka saayan haddii kale way isheegayaan aniga bax soo qabaya qarod waa ku baryaa war naga shadhe hadduu ilmo wax madhaantide war samax adigan maa
ديالك معلمة دي أشياء كاسميا كاسا واحد يجيبه سلفت الرئيس هو واقع عنقل أنا معلمة دي أشياء عيالك أنا واقع عنقل شخص يقول ما تبس وهي هدي أنا فشل مالي كان ما فكر ليس بحث صاحبته ورأى صاحبته ليش حتى أنت هاي وزيرك توقوى يا زلمة وزيرك توقوى يا أرضا سارة هاي مع سوبيا سينة كده وفقت ها رخصلا ساعدة ساعدة رخصلا رخصلا عسكر كسك سارة يا المحسنين كيف ماشيين ها ساعدة لقبض داي هدواكناي وحين قعبسنا يا داعي تسكى حافظنا حبتين بغلين وإما ذين ماشاك عرر قبلي أنا هدين لخولين أنا قوي ورعك وعنون ندي روان هلو يا واكن هذا أنا يصير أنا بحرك قلعي وزيرني ماذا بيقول ما تي قبل ناسنا هتأسكت أيه لان أنا ولا حرا ولا توجنا
كيفنا سهلا هذه دبالو هذا ويلي سوق ما تجنيه نياني ما جذنو ملقو سوبي هايو اسبتال كان وقت جينا وسوبي هنا وريدي قص أنا أبسي أوجر أبسي أوجر أنا أبسي إسكاب فوزيرة تاي دبالو دتك دتوينا دحكي الهرت صاحب صبي الماء انتن ترضى ما خي هاد دتوينا ما حين جا خوان فكرة أهان ما يا مسمين جراني وحاس سابك على قط هو سوبي هسا دتوينا بحدود قل اس أو أي سي أسكر تعطت مركي تك تك تعد تك ميكسي حتى وحنا كروا جبرتاس إن إيش هو بست عسبتال إن كجرتو أسكرتك عن طاد إن يقشي وزير سان حكمي المهني ناس انا لو ديدلو يقرا له هذا انا اردت امرك مغلي قال ولات وانفجع لحظه انا روح ما التحسيدا جال وزير وحا اوغاتا شرعي ان كو دافين انك المهني ددك بيرت عمل وشفن انك ان شفنا لا جرتا gaashan le arinta wax malaga qabtay aniga waxa u baahanahay falka dadkii geystay isla waqtiga ay u baahanahay cadeemana laga keeno si degdeg ah ayaanu u baahanahay madani ha dadka falkan geystay waxa ay la tahay inay yihiin tuugo waaweyn anigana waxaan aad iyo aad uga xumahay falkan dadkii geystay oo cadeen laga haynin aw gowrte anjali anjali aawid anjali kale hal gabadhe gabadhe jikri bane kale hal gabadhe ilaaho gabadhe anjali mudane la hadal dadkan askari soo daawadaga igale hal ma bane igale hal aw mudane gowrte anjali aw anjali anjali manala anjali aamid keri le anjali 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 awe Anjali metkana firna Gavarte Anjali Anjali ana dali metkana mujedi ilma ida undu samay jirti ilma na ida undu samay jirti metkana mujedi awe ata awe ita gabadha metkeda ukadi haqeelinin ma xajira yahay gabadha lawaat lawaat sano lawaat na jirti ha ha gabar lawaat anjira metkeda mesha ya adiga ukadi tali heegan hadlaya tali tali gabar laba tan jir ayaa maqan oo gabar laba tan jir haday maqan tahay intuugada wadatay maxaa si ka dhaxay tali waxa laga yaabaa gabadhaas inay baxsatay haday gabadhaas baxsatay kulli iyada taqaano ragas qabashadoodana way noo fududaanaysaa gabadheedii aan rabaa aniga gabadheedii aan rabaa dad istaaj madam gabadhaad meed keenay labay waxa laga yaabaa inay nasho gabadheedii aan rabaa adigu waxaan kuwaydina gabadhaad dhirkeeda intuu la ekaa ii sheeg sabir ma kaaysa sabir ma kaayo gabadhe gabar fiican ahayd ilmaanna idaan ashuu kali jirtay anjali anjali la aan dad maraa laan karnaa aniga maana malik gabadhaad waan u doonaa u kaadi meed keenay aad marto anjali aniga su'aalan kuwaydina isgane hay tale soon kaano dambaartan lagu sameeyo gabadha meeshan kama dheera soo way hay tale aan maxamed abdulle tale tuugada magaalada joogto dhan halay keeno marhaba kale goowa soo ma deganid ha Bombay gormay maade saaka Hergalu sida Kale Anigu waan ogahay Intinaas inay idin ku jiraan labada qof
labada qofood oo ardayda iyo macallimiintooda bedeleen waqtiga sheelaysan ayaad u qeylinaysaa sheelaydii waqtigu xanuun ma hayn ragas isha شيك وريا شيك عيالك سيادلي ايه معلمين تبي يادلي شيك هذه يا ولد اسكيريس ولا صحته انا سياني خطر ولا شي سنة انا قاعد لي حتى انا بحر انا كجرنا ولا صحته ما انت اوغوريس او ان اوغادو توك اي وزير نسكو اخلي هين ولي بلاك الاخلي انايين حتى اتلكن انتك بلاونا يانكو بلاونا يانكو حجنا تلكن باتد صعدة واحد في عين نكاس انا مركو رأى اندلو حتى الكيسكي اساقا لفريقي قاعد تسوق جرا حتى دا اندلنا بحر كلا ياسي قلينا تذكرنا ويوكين ها عربير ادى عبسنين ارنتان والا دماها لي سيكو دما تبوا دماهيسا اسكري انا وحالو قدرا اسكري ساعب كاين اي لكن لما نعمل محسو اماوي انا بيابن بي دولي بصل ملوك الضوء اسكرينا اسكري لنك الضوينا اونكا هاي مضاني وحباك بقين هوش هذا نيكا كودو ميناي ها نيكا سألك هدي لغا ديكو وحو سمين كرمو جرتبا ها سيدا سانيلا اسبطور بيلي هاي اذيكو حد يسو اغاتا تو قداس هاي ماشي ايكو كل حيرين اي وقتي وارديها لبدلايو iyo sarkaalka habeenkaas heegan ku qoran isoo ogow waayay tale nabadi waxaan idin weydinayaa xal saldhiga heegan yaa lahaa ii sheega tale anuu ka xal ma joogin حال فكر ما قرنا كليسة أنا وردي كاي ميشان أنا واجوجني لكن أصلاً ده إسكبها أنا وردي خواها إسبطار ربي لا أمبلانس وأنا دك دك يجوك أنت ميت كان هلا قاعد هلا بارو ويا تلي إسبطار ربي لا yes هذا كان كوه الصار كيس كان ويا تلي إسبطار فكرم هراي أنا كوجش يا جحنا قبضن inu dibleeyay haddana waad aragtaa xanaaqa meeshu ku keen anigu ogahay in aadan nin xun ahayn oo dambigaan aad geysan laakiin sida foosh xun aad u garacday ayaa dambigaan kugu cadeynayo haddana isbitaal Vikram wax cadeyna aan kugu sii daayo ma haya aniga iga raali ow waa ka xumahay haddana anigu waxaan ku mashquulsanahay ilmaha la baabi'iyey dadkii baabi'iyey soo qabashadooda ayaan ku mashquulsanahay haddana adiga ayaa lagu soo xiray waxaan ku dadaalayaa sidaan kugu soo dayn lahaa ma i fahamtay tali deji isbitaal waxaan ku sheegayaa baaritaan xoog leh waa inaad samaysan si walba inoo qoto gabadhaas waxaan doonayaa gacanta inay soo gasho kolayta tuugadaas weeraadanaya intay gacantooda galeen waxaan doonayaa gacanta inay soo gasho waa tali saldhig maxaa kartaa aniga askari ii sheeg ciyaalka waa la dilay anigaan arkay aniga angelian ahay yaa ahay ii sheeg ma kasi karaa ani hadar laakin hadii la tuso hadii lagu tuso ma kasi kartaa haa waa kasi karaa hadii la tuso aniga nimankaas haa waa yahay sidaas deetay aniga wax ku geenayo waa yahay ahay استالكم جيني صباح وحباك بخن وحبكم مقاريان هديب اكس كرتيد فول ترتيب
وحبا كبخن انا قاك بتبالينايو ها اتكيس حنونك اتكيسو ترتيب وحبا كبخن اديق مهم ايات هاي نصد هذا عيدا كاوباهن تدكو لنا اوباهن تدكس اديق كليا يقانو وحبا كعبسنين ترتيب ازدج حنونك اتكيسو انا قاك بقيناي اسبتالك ترتيب ترتيب ودوناي ودوناي اتكيس حنونك اسبتالك ودوناي ترتيب اتكيس حنونك انجلي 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 ديفيا وان اوغاي خلت انا يفهم سنتي مايا انا قلت كام فهم سني وحك استوى نوغاي Vikram. Vikram, adiga waxa tahay boolis daacada halkana kuma habboonid inaad ku sii jirto Thank you.
وريا دبل هاي تلي تكتلو ايوي Tali, waxaan la yaabanahay sababta halkan igu yartay. Anigu og in qalad laga galay ayaan haddana waxba kugu qaban waayey. Waayo sharciga ayaa gacmaha iga xirxiray. Sababtan kuugu taliyay inaad xabsiga ka soo baxsato waxay ahayd xurnimo inaad ku noolaato oo burcaddana aad baabi'iso. Tali, ma la helay dadkii dilay ciyaalka iyo macalimiinta? Maya, laakiin waxaan helay gabadhii la raadin jiray iyadoo dhaawaca oo jidka taalla. Ya, gabadhaas ma heshay? Ii sheeg aaway. Haa, gabadha way aragtay ardayda markay tuugada dilaysay. Gabadha waa arkaysay. Gabadha markay tuugada arkeen naxabad ayay ku dhufteen. Ayada keliya ayaa taqaana wejiyadooda. Aaway gabadhaas, ii sheeg anigaa weydiinayo. Tuugadaas markaan qabtana hilib oo kale ayaan u jarjarayaa sukhaar oo kale. Waa ka xumahay, gabadhaas way dhimatay. Way dhimatay? Haa. Anjali maa dhimatay? Waa ka xumahay dhimashada Anjali, waa ka xumahay! Isdaji Vikram. Sorry sir. Vikram, anigu qorshe ayaan degay. Anjali way dhimatay. Inay dhimatayna cid og ma jirto, aniga keliya ayaa og. Keligay. Aabbaheed iyo hooyadeed taa ma oga. Burcaddana waxay u haystaan inay Anjali nooshahay oo ay dhiman. Weliba booliiska gacantiisa ay ku sugan tahay. Taasna walwal ayay ku haysaa. Kaashaan laama ku fahansiiyey arrinta. Haa. Ma ogtahay arrin khatar inay tahay? Waan ogahay arrinta inay khatar tahay. Nafsadaadana halis geli karto, ma ogtahay? Haa. Diyaar ma tahay? Haa, diyaaran ahay. Wax kasta aniga waan ogolahay. Anjali beddelkeeda waa kan. Gabadhaas waxay gacanta gashay booliiska. Haddii soo naxdan booliiska wax walba ay u sheegaysaa gabartaas. Waa la og yahay gabartaas inay booliiska wax kasta u sheegayso. Haddana waa soo naaxaysa, hadda waa suxsan tahay, laakiin haddii ay soo naaxdana onaka dhan ba xaraan ku jirnaa kaligaa ma aha. Laakiin si mudane, aniga waxaan ku sheegi lahaa gabadhaas qof kale haloo diro oo dilo ciidankaaga iyo sidilin. Ciidankeega dabaal ma umaleyosa dhamsaasiyo. Ciidankeega ma loo diraayo gabartaas? Dhamsaaskan aa soo dilaa wasiirka ah. Aniga? Ha, naftirkaa kaale, jininkii keenaa bixiya, anaa ku fahansiiyaa kaale. Ad waxa waaye wasiiraa tahay, booqasha u tagay. Cisbitaalka haddii tagtidna waa lagu soo dhaweeyaa. Markii lagu soo dhaweeyana nabturakaa siiyay marji.
محمد عبد الله هو السيوط وايه تلي سولو سولو اسكني وسير سرع وايه تلي ايش جنني مسك شارع ايسو كنترول وايا تلي يلا بعد چلو او بھائی صاحب چلو بعد چلو کیوں کیا ہوا چلو بعد چلو سو گل تلی gaashan ah gabadhi isbitaalka ay ku sugan tahay amaankeedana aad la soo wiil way suuxsan tahay gabadhaas way sugeynaa ilaa caafimaad ka soo hesho gabartan ma badbaadisa ha mudane rajadeedaadu way fiican tahay صاحب عيال انجلي نفس جد وخالي محايلي توي سيرتو دايدا هايسو او ارديد ديشي انجلي امانكيت وين اسفي على سوغا محايلي انجلي هوشنا اي نوفوزيني توي داس نو حيروان غبنا اني ديلان ايدي استيفن كينا isbitaal ka amankii soo ayna si fiican u suqtaan maxay yale waxaan baahanahay gabadhaas nafsadeeda wariye iga jogsan ku iriya shala rahan aan lugteeda ku hayaa hadinka kiciyo gabartan waa shiid meesa wixii isbitaalka jooga dhana waa shiid maaya maaya kala haye jidka way hay u kadi kala haxo kala haye hadii kala kursigan geeskaaga xira tartiib kala haye kaashan leeyso gabadha markay soo naxdo taleefan ii soo diro waxaan rabaa inaan wareesto way tali gabartan u jeedin bamba ku arursan jidka dadka la haweesay kuligiin waan ibaabiha gadaal u soo noqda dib uga soo baxa gadaal u soo noqda mudane adigu tartiib gadaal u soo bax gadaal u soo bane isku shamu muriya mudane oo ku bariya halkan isaga tag oo ku bariya mudane halkan isaga tag ana kula hadlay waxa laga yaabaa in xabad la isku furo raaca idinkuna xabad kaani xanuuna xabad dambe hadii la gambo anigu waxaan balan idinkaga qaadaa بون شبال كذا عملنا وبدين اذن كي قبرتان طمان تاينب انا حتى ما كجرا شال راهن لوكتي دان كهايا
hadda dadka nolosha ayaa ku doonaya. horta unaka sheekadan haddaan abaabulni, marna waa fiican tahay marna waa xun tahay. Maxaa xun tahay maxaa fiican? Askariyaas walaashit waa la dili, ilmihiin waa la dili, dadkii dilayna siraada, dadkii dilayna anuka waaye. waxaas nabadti gabadhii anuga nagsiisay, gabadhaas haddii sitan sheegta bas waaye, waanoo dhammaatay anuka oo dhan. salbatooyada akaa boqdo, saabuun cunayaw, an waxaan kuu sheegaa dabaaliyaw askarigaas, gabarta ma ola dhalalna usiga. askarigaas hadii sirtayna is ogaado waxaa ka daran shacbiga oo sirtayna ogaadeen. marka askarigaas waxaan yeelanaa tartiib xasilan u dilaynaa. xanfood aku cunee. adi waqti ilaa waqtiyan diloole ku jirtaa gabartaanya askari hal mar aa loo dhammeeyo. isoo loo dhammeeyey mii tusi kartaa adi hadal la ahaane dabaalyow imsaaskaa tahay maxaan dhaha. haa arbaca koon baa le ilaa iyo hadda maantaad fikrad fiican keentay oo lagu farxi kara dabaalyow. askarigaas hadda waxaa yeelaysaa gaashaan laha naftirkiisa aad adiga la xiriiraysaa. waxaad dhehaysaa askarigaas saantiis qaado saanka kor saar sir walbo askarigaas askahaayan aad ku soo gudbiyo. aad markiis ku soo gudbiyane anaa ii soo gudbiyaysaa talaafin dir hadda bacawyo. halo halo gaashaan leh wasiirka kula hadlaayo. gabartaan maxaa loo soo naqwaa ilaa hadda? adinka basmi barkintiin maanay dheeraatay gabarta hadda hadda al soo naqo. waaye tani dadaal ayaan ku jirnaa. isdeji adiga. maxaa la isdejiyaa? arrintaa ariyar ma aha ciyoo naga dhammeeya. maxaa waa adinka? arrintaa ariyar ma aha. isbatooraas iyo gabartaas si deg deg waa inaa xafiiska lagu keenaa. gaashaanle mii maqashaa? talaabo walbaad qaadaysa waa inaa ila soo socotay. taleefon si deg deg igu soo dir. haddaan kuu sheegaya arrintaas ciyoo iyo dhammee. waaye taliya arrintaas anaa igu ogtahay. dhibkaan oo dhan anigaa kuu keenay difya. gacalis dhibkaan oo dhan anigaa kuu keenay. waxaan raadinahay tuugadaas ciyaalkii iyo walaashay dilay. difya waa ku jeclahay waxbaa ka baqin anigaa ku badbaadinaayo xabiibti. waa ku jeclahay aniga uma jecla inaa iga dhimato. waa ku jeclahay waxbaa ka baqin anigaa ku badbaadinaayo. annaga qorsheena runtii waa ku guulaysanay 900 laakiin tuugadaasi waa tuugo wax garad ah. laakiin tali tuugadaas cabsi ayaa ku jirto. cabsiga ku jirta darteed ayay annaga nagu soo weerarayaan. inayna soo weeraraan ayaan doonayaa, waayo haddayna soo weeraraan waxaan ku ogaanaynaa ciddii dishay ciyaalka iyo walaasheeda. haddana waa inaa istusaa tuugadaas, waayo hadday ay arkaan aniga weerar ayay igu soo qaadi karaan. anigana waxaan doonayaa inay isoo weeraraan. raggaasna waxaan ka heli karaa meelaha khamriga lagu cabo, qamaarkana lagu ciyaaro. meeshaas ayaan hadda aadayaa. wax hagaagay ma jirto ilaa iyo hadda
aniga ima muuqdo wax hagaagay waayo qorsheena wuxuu ahaa adiga markaan isbitaalka soo waday rakas inay soo weeraraan ilaa ay haddana wax soo weeraray ma arka aniga meel walba ay joogaan waa aaday ilaa ay hadda weli ma arag wax soo weeraray adiga leen dib ku geliya xabada darteeda kugu dhacday fikram micno ma leh adiga waxaas waxbaha u arkin sideen waxaan u arki waaye waxaan oo dhan darteeda ku gaareen aniga waxaan soo xusuustay ciyaalkii aan la ciyaar jiray walaasheedana maclimad ay u ahayd ayaan soo xusuustay weli waxba u qaban Buliska, meesha maxay soo dooneen? Ya?
هديك اللي قبلن عين حبط كل فنية. حكوك بحي بكرام جرب يوم هرادوم شيك يا أمريكا سكوت سعتها شيك وريا هذه نقول هذا يا كفو أدي شيك بوليسكا أنجلي زندا بوليسكا بوليسكا وحيد دونين أنجلي أنجلي نفس هذا إيشك سوبت أتكتين لي لهيد إيشك إيشك يلا شقي سا إيشك شيشك شيك شيك ووح كوران شيك أذيقا كنجر هدي أتسوحضو وحايقو بلانا إن أنكسو ناحيو كدبنا أنكسو ألو عدي كاسو ديرتي أوكسو يري نيكا صدل صدل جوك مبئي يرى سرطان قدين شاقان والي ديلالي هادين خريان لما ذكال والي ديلالي ماركي انتي لي ديلن سرطان اسكي قما ورا ايدي انكو ورا ايدي ورا ايدي ورا واركو متيني ورا ايدي واس ديلالي ماي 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 ورا ادوني تاكمي ايدي مصد الحقيقة خالي بيكتاي ورا ايدي ماي ماي واركو خرافة غفير يا ويدي وجيكا خرافات وحلانتا كسيوة يا فيري وحلانتا خرافة ايدي مقول هالما تبقى كفرافرست وازدلا عنك انا مالاش عادة ادون يتاكم ايد طالبي نسيب حمية هالقف هالقف ايان ابكو هلي ووني ايقاد انتي قف كلابات سيدانكو هلي يا ايبايان سيدنا كلي سيدنا كلي سيدنا كلي يا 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 سيدنا كلي بيرد ما نسي سوزا انس ديلو واحول بسمي سيول بينا قد مغالس بندو هنا كليكتا لموت ماشي كارك ديل مودن انجلي اونولز عمرت اديكا ها ها نولش هذا راه ما عمروي اما كناي مراو وحباك بغن مودن ارنت انا ني غوتا aniga wasiirka ayaan ka shakisanahay waayo markuu isbitaalka meedkiisa arkay aad ayuu ognahay sida nin naftiisa halis ay ku jirto kale cabsi tartiib ayuu wuxuu yiri anjali iyo fikram labadooda hala dilo ukaadi tali ukaadi anjali markay isbitaalka ku jirtay wasiirka boqosh ahaan ayuu yimid isbitaalka ha oo imaada wasiirka isbitaalka waxaan u maleeynaa tuugada inuu la jiray isaga توغد اللي صدر عيني إساق أيا صدر أم لينا يا عنيقا تالي هذا الكي دوارون توغد إساق صدر عي حرير أيون للي هاي مركو حان ربنا إنان كهرتقنو نيكاس انتو سنبحسن إدقى سفكرم وقت الحاضر كان وسيركا تعودكو مقاذي كرنو وايا واحد دينكو مهينا عنيقا
waxa kale oo ogaatay inuu wasiirka kaligiis ahayn oo rag kale ay la shaqeeyaan oo arintan ku lug leh ma fahamteen oo wasiirka awoodiisa ay ku shaqeeyaan raggaas haddana waxaa loo baahan yahay inaan ka fikirno sidii aan u qaban lahayn wasiirka mudane mid ayaan samaynaynaa mudan igaraal naqo meel aan munaasib ahayn ayaan kugu imaaday awi bulis igi soo gaara bulis awi ayay bulis bulis shak wariyam bulis gaawi shak bulis ayo ayigu dhalay igi soo gaara saanna ma la isu galaa ka ibni aadam aabe intee la keeni kan mudane soo istaag soo istaag mudane mudane wejigaaga markaan fiiriyey cabsida kaa muuqata waxaaba dhabba vikram wuxuu sheegayey hadalkaas uu vikram ku hadlayeyna adiga iyo ragga kula shaqeeya baxar ayaa ku geli kartaan saas ma u ogtaha adiga xabsana adiga adiga iyo ragga kula shaqeeyaba waa badbaadi kartaan haddii adiga arabtid waddadii aa ku badbaadi lahaydeenna aniga ayaa idin haya ya shaqadan toban leg labaatan leg meeqaa ku qaaday konton leg konton leg ayaan ku qaadanaya shaqadan haddaan qabanayo waa ogolah laakiin anjali ana ay u soo wareejaysaa shaqada haddii qabays isbatoorahana xabsiga ku dhex dilaaya waa fahmi laakiin isbatoora anjali ma ii jirta usma kuu sheegaa ii sheegbe waa ii sheegayaa qasab ayuu igu sheegayaa shukumaana lagugu marjiyey sheeg anjali intaa jirtaa bacawya ii sheeg war ma sheegay mase mandha sheeg wariya adi naftaadii jeceshahay anjali miska sheegtido gabar xun madaxeed maasaa iskugu dile iska sheeg sheeg ma ay jirto lagama yaabo inaan sheego gabartaas aad leedahay gabar xun waan jeclahay sidaa doonta ii garaac inaan sheego lagama yaabo intaan dhiman ka horna dad badan ayaan dilayaa wasaq kan waa kiwir badan yahay waa diidi tumoosra waa kaala tumo si fiican u tum dhegeyso shamiindo gabadhii isbitaalka jiifti amaanta vikram u imaaday ad jinniga bac ku wareejiyoosaa koo dha jinniga ana igu daarane gabarta isbitaalka jiifti haddii vikram u imaada maxaa ad maxaa kugu jiraa isheeg maxaa ka macne ah ani waxaanba la yaabanaaye ya vikram maxaa loo tumaaya gabartaas inaad shaawo iidana meeshaaba joogti vikram maxaa loo tumaaya gabartaas haddii meesha joogto mukulaal aku kharoofata malaagaa insoorta aan kaa cuno madaxa iga xanuunini aan hadda gaaway muus aan kuu dhiibo ad musqusha xaaraa u gashiye ninkaas musqusha kugu feer dhowaa yaa kaa badbaadiyey gaashaanla gaashaanla aad waqtiga aa xaartid asmu og yahay ninkaas in isku tumayni gaashaanla ayaa u soo sheegay allaada gaashaanla in ninkaas xiriiray leeyihiin dabaalyow hadda ad aqligaa soorsooray oo ablagu karsaday gaashaanla isbatoora keen horta feeraha ka dhownaa ii sheegba
adi arintaadan yaa ku sheegay sheegba dabaalo waxa la yiri akhligi aad kugu jirin walaalkaaga isku jira aniga lama qafan gaashaan laa ka daba diri maalinkii abe isku badbaadiyay gaashaan laa waxaanu ogaaday gaashaan laa ee gabarta inay kulmaan hadana gabartan soo xareysayna naga dhaaf sartay inaan ka cunay Hello? Gashale! Divya, maa kuuday? Gashale! Maa kuuday, Divya? Gashale! Iga sokar! Divya! Big traffic, Guria! Divya! Divya! Hello. Ha, gashaan la ganfur dooli. Gabartu way si aan u maleeyaa, laakiin aad aan nixin. Gabartaas inaan nafsadeed ay badbaad marabta. Gabashaada waa la joogaa. Nin khatar ah gabashaa joogaa, si fiican u fiiri. Haddii aad rabtid gabartaas nafsadeed inay badbaado, ninka gabashaa joogaa soo raaci. Iska jir. Ana ka cabsanay ninkaas, nin khatar ee waa, laakiin wax ma ku yeelay. Ana sheekada u baahanba. Iska jir, gabadhaas tii wax gaaraan. talaafin la inaan ka sheekaysano ma fiican aan waxaan raaw jiga inaan arko gaxwan ku kariya imaam ninka khawaas gaxwa cab mishaari cab imaaw waa bashale na tartib gabartan waa raaxaya aka cabsan wax ma gaaray ii imaaw ana ku alxamaaya saasa hay amsho waa faraxsantaa aan umalaha iimankaaga kiya ku dhuuqsad gashaan la ana hadda talaafin u diri waana la soo wada xasil ko inta la keenay arintan waxaan ku dhameeyna filadaada villa villa ma hawjirta war villa hadii didid aranta dhan ma aragtay waa ka fagaaray haane villa villa kulaha fanjiri oo villa dada filfil madow lagu shiban ku irwariya villa ka fikiray saada bahar ku jirta wariya aniga midan ku sheega markii laga dhabay kan waa imurji aniga waxaan ku sheega ninkaas isbitaalaha ah ada saldhiga ku dhax dilaysa gabartaan villa dada la geeyaa dhaqtarkana meesha loo keenaa laakiin midan ku sheega isbitaalahaas ada meesha ku dhex dilisa saldhiga balanta dad iga baxdidna ana balanta waa kaaga baxa laakiin taas ogow wasiirka iyo shamaanta ayaa isoo aadeen ayoy waa la yimid soo dhawaaw waa kana kunurse ninka geesiga ah saaman ku kasaane soo dhawaaw saanan rawaan wak inaan la cabsanaan rawaan geel man qala maskutuleteen ku duwa hay wasiir waa kana laakiin waxaan ku weydiyaa ad maskaxdaada maskax dad miya mas computer kula shaqeeya taas ajaa'ib weenay bi igu haysaab aan ani maskaxdayda waa wareegatay hay microphone been ma sheegayaan laakiin ma tuhan ku weydiyaa maalintii oo wasiirka musqush loo galay ninka musqush maalintii isku xareeyay ku sheegay
سكو بدبادسي انت سامبول يا بنايب اس وزير واسكي هي ما مسكين واي انا وزير كدغي اخليه جلس كو شخا جري وليس جور جبر ابد بادسنا ما جرب بنت وحلت ربتي انا كسرت سيت نوغ سو سارت وانا ما سو سارت kaleeta unka markii soo qalab qaadan gabartaas inaan qaarajino xumeegay fikram ahayd irid malakalmeed amal noogu joojis malakalmeed aku tartare laakin ani hadda waxaan ku fikirayaa meeshinka jukee lahay bustunka man ka bajja shalindara man ka bajja joogtane 40 ilmi lan ka dalal jirta adoogad banya dufes miya waxay diyaar u tahay baxbadi unu ka gagna la inay isku dhigto bacawdan gashalo alaan wixii uga gaatimays unu ka inaano maadid le marawino ana baad ku marti qaadaya minikay ku kansade hadda adlamada kalba dhimeysa hadii dhimeysidna waxaan raart intii dhimanay lamadayna bun idanka inaan cunno falkastana ana falay farbutahana ifray kan wasir maashe musqash ana la ogali soo xaraayo feera laga dhabi wikran abaydisna onu kale inuu ma qanta wasir kan yiri ala dilo aw gamfur doli halka lan ku haya ki fikram ay wax daranki hadii dharka laga siiyo dharaantis laga dhigayo xabsiga la geey wili waa soo taagan yahay dhajimiya laakin hadda waxan ku haya xabsiga dhaxdiis nabturuq ina lagu sii ya maya yu sana bu nahay sana u jacshay miya nin ani krasintay tolay oo ka wiis tolay maamba kana hab hadda ma go dhamaantay nin mar u dhoorang male dhamaantay dharaantay inay sirtayne nin kasta sirtis waa la ogaaday teed waa ogaaday tiina noo ogaaday ani hadda ma go iska baxa amba iska baxay laakiin waxan baduu jiha marka ugu horeysa shan xambadood sheekh baydan inaan ku shabiye la jirta kadaliga baxdiga qoriya adigu ay ina tahay mar hore ayaan ogaa laakiin si ay nimadaada inay heerkan gaarsiisan tahay aniga marnaba ma ogeyn intaano dambi markaad galaysay adiga naxariista ma ka tagtay ii sheeg eeyow eegu dhalay sida naxariis darada ah aciyaalkaas u dishay ayaan maantana kuu dilayaa doofaar iyo doofaar ku dhalay
وزيرك خفك أطلعي قريقة يا ليوهمت عيدها لي صدره wasiirkaas waa wasiirkii ciyaalka dilay waa wasiir tuuga oo dhiig caba runtaa miya ha waa runteeda ani waan bay kuu sheegayo haddii runtaa tahay ani waa ku qaadaa meeshiis gala waa ka dabagalaynaa soo bax soo kor boliisa noolow eedka kabtan adigana noolow soo Thank you.
gaarsiin. iga gaarsii gaarigaas dhaqso Divya ka bood gaariga ma boodi kari waan cabsanaanay war cabsi maha iska tuur maya waayehe gaarigii korkiisa soo fuul dhaqso aha soo tag gacantaada Divya gacantaada ii soo tag Divya kor soo tag gacantaada waatana سيفي عن كرو صوتك سيفي عن ايدي بقى عند هذا اقرم اخواني سيلفا baawiya waka waka gari saran ayo hasrik hasrik waka gariga igita bagarsi
eygan hadda fiiriya horey ilmo ayuu u dilay ilmihii uu horey u dilay ayaa xaqooda ka soo baxay ninkan waan ku faraxsannahay maadaama dilkiisa ninkan ciyaalkan ay sabab u noqdeen haa waan fiicanahay laakiin waxaan iloobay maxaad iloowdayne naskaygaro bi dentiisa ya oo denti ma uli daba taagan tahay haa aniga sarif ma haye baranadee